waxaan runtii kalfadhigii labaad wixii aan soo qabanay arin oo aad iyo aad rakoorka la jabiyey oo muhiim ah oo waxay ahayd guulo wiligeed golaha la dhihi karo golyaasha hal fad intaas samaynin ayaan soo samaynay kalfadhiga afaraad labaadna maqan waxaan ugu baaqaynaa oo ku adkaynaynaa inay yimaadaan si waajibaadkii loo doortay ay u gutaan waayo 50+1 luguma ansaxiyo dastuur waxaan soo bandhigi doonaa kalfadhiga afaraad markii la furayo hadduu ilaahay naba nagu gaarsiiyo dadkii maqnaa oo la diyaariyey qofkii fasaxa qabay qofka iska maqnaa ayada oo maaragtay yacni waajibaadkii asiga lahaa lagu la xisaabtami doono waa soo bandhigi doonaa markii maaragtay ilaahayna gaarsiiyo isku soo noqdo kalfadhiga afaraad markuu furmaayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa gebi ahaanba soo gunaanuday kalafadhigii saddexaad ee baarlamaanka soomaaliya kagadaal markii xildhibaanadu ay galeen fasax laba bilood ah kaas oo dhigaya xeer hoosaadka golaha shacabka afartii biloodba laba bil ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan baarlamaanka soomaaliya ayaa gala fasax laba bilood ah taas oo loogu talagalay in fasaxaasi ay dib ugu laabtaan deegaan doorashadooda si ay u soo daraaseeyaan duruufta iyo xaaladaha ka jira deegaan doorashadooda si ay dib ugula soo laabtaan golaha shacabka warbixinadii ay halkaa ka soo diyaariyeen hase yeeshee sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay kagana xog warramay kalafadhigii saddexaad waxyaabihii u qabsoomay iyo shuruucdii ay ansixiyeen golaha shacabka ilbaanada sharafta leh kalfadhigii saddexaad maxaa inoo qabsoomay kalfadhigii saddexaad ilbaanada sharafta leh waad ogtihiin waxaan runtii kalfadhigii labaad wixii aan soo qabanay arin oo aad iyo aad rakoorka la jabiyey oo muhiim ah oo waxay ahayd guulo wiligeed golaha la dhihi karo golyaasha hal fad intaas samaynin ayaan soo samaynay kalfadhigan saddexaad shaqooyin muhiima ayaan qabanay laakiin intii kalfadhigii labaad noo qabsoomay waa ka hooseeyeen xaqiiqdii intii aan ku gudi jirnay kalfadhigan saddexaad ee maanta inoo xidhmaya golaha shacabka waxaa soo gaaray hindi sharciyeedyo badan oo muhiimad gaara u leh dowladnimada waxaa la mahadiis ah intooda badan uu golaha go'aan ka gaaray qaarna loo diray xafiiska madaxweynaha iyo kuwo loo diray golaha aqalka sare si dhankooda ay ugu gutaan waajibaadka ugu aadan iyo kuwo horyaala oo ku jira akhriimaha kala duwan inti sharciyeedyada waxay kala yihiin intii sharciyeedyada waxay kala yihiin shuruucda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya saxiixay waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kalfadhigan inti sharciyeedkan u gudbinay oo saxiixay keliya waa ku noqoshada miisaaniyad sanaadka 2023 taas bisa madaxweynaha saxiixay ayaa u gudbtay laba shuruudaha madaxweynaha loo gudbiyey ee sugaya saxiixa madaxweyne hinti sharciyeedka hanta dhowrka guud ee qaranka saddex shuruudaha loo gudbiyey golaha aqalka sare ee golaheena ka gudbay hinti sharciyeedka howlgebka iyo liirtilka shaqaalaha rayidka ee dowladda intaa kadib guddoomiye sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa digniin culus u diray xildhibaanada guud ahaan ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya taa oo ku aadan soo xaadirista fadhiyada golaha shacabka islamarkaana sheegay in kalfadhiga afraad uu noqon doono mid lagula xisaabtami doono xildhibaanada golaha shacabka loona baahan yahay in xildhibaan walba uu soo xaadiro maadaama shacab ay soo doorteen muhiimna ay tahay in shacabkaasi uu u adeego waxa uu tilmaamay guddoomiye sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe in isla xisaabtanka uu qayb ka noqon doono in mushaaraadka xildhibaanada laga jari doono qofkii aan soo xaadirin kala fadhiyada golaha shacabka taas oo ah ciqaabta qofka ka maqan fadhiyada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya kalfadhiga afaraad labaadna maqan waxaan ugu baaqaynaa oo ku adkaynaynaa inay yimaadaan si waajibaadkii loo doortay ay u gutaan waayo 50+1 laguma ansaxiyo dastuur sidaa daraaddeed xildhibaanada waxaan ugu baaqaynaa oo ku adkaynaynaa inay yimaadaan waajibaadkooda gutaan
kalfadhigii saddexaad helbanaadi maqnaa ama shaqo ku maqnaa ama caafimaad ku maqnaa ku ku xanuunsanaan waxaan leenahay dad caafimaadeen soo noqda ku shaqo ka maqnaa waqti waa idin ka dhamaaday soo gala waxaan soo bandhigi doonaa kalfadhiga afaraad markii la furayo haddu ilaahay nabad lagu gaarsiyo dadkii maqnaa oo la diyaariyay qofkii fasaxa qabay qofka iska maqnaa ayadoo ma aragtay yani waajibaadkii asiga lahaa lagu xisaabtami doono waa soo bandhigi doonaa markii maarta ilaahay na gaarsiyo isku soo noqdo kalfadhiga afaraad markuu furmaayo taasna markaasaynu ahaasaynu ahaan doontaa bandhigeedii badan yaal maal weyn dhibaadana sharafta leh ilaahay waxaan ka barinaynaa in ilaahay anigoo caafimaad qaba oo maaragtay dalkeenina waxyaal badan iska bedeleen in ilaahay na gaarsiiyo oo isku soo noqoshadanay noqoto dhibaanada sharafta leh waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqaya kalfadhiga saddexaad baarlamaanka 11aad kalfadhigii saddexaad maanta ay taariikhda tahay 14 bisha sebtembar waa inoo xirin yahay Cabdiqaadir Maxamed CBA TV Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet